بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج يعني تحرين نوها كبر حسابته أونلاين ميركست يجوب كست يجور كست نتشوكته أونلاين مهمين وشيء نار دقيم جور مركزته بهذي مع قرنا صحيح صديق قارن كرو جور كميل كست نتشوكه دول إنت رأك سهلو يا قلب كي بركها واحد إنه هو بده يشين يعني الكار بلس سؤال شيء ناس يدري كالكوليد أي ريب بدوين the curve y equal x square and the line y equal 4 إن واحد قرنا شركة لورين شرني area between two curves or area between a line or curve و area ده حيصير لوا line and a line يك curve أما لوا curve ده حيصير area ده شير كأ واحد نوقف في دي سنة إن كوسو صارنا كار بلاستا إن geometry area ده كوسو صار بتكلم كوسو صار بعد ما تصير هنا كان واضح curve كي والله إنك حودنا kana waxa weyn waa line key labada inta u dhaxaysa ayaa idiga doonaya bal inuu tusaalada inuu qaab ahaan yara eegnaba saaso kale noqonaysa ee hadda saaso kale noqonaysa kana kale inuu iska sii yara eegtaan marka inuu sawirana waa equal x square waxa weyn waa sub origin ka ka jeesan iyo kor jeesan sub ka ay saaso kale tusaalada noqonay saaso kale noqonay deenama kale in li y equal 4 sawirana de waa line toosan oo jiifama halka saaso kale tusaalada waa equal 4 qaadana barka u ramardey asan y equal 4 baan soo. Keenna marka y equal 4 buu noqonaya line buu noqonaya halka maraya oo jiifa buu noqonaya. Keenna waxa aniga doonayaa line ka jiifa iyo curve ka kor u taagan labadooda saalin aniga doonayaa bidka u dhaxay ee yada u dhaxaysa aniga marka. Halkan waxa la dhahaa area partaway. Area waxaan markaa hadda ognahay ardayo labada meerood ay iska jarayaan labada meerood ee line-ka iyo curve-ka iska jarayaan labada meerood bay aad u tixgelin meeri waa halkaas oo iyo halkaas oo tusaale ee xagga ka beegan yahay tusaale ahaan taas oo xagga ka beegan yahay kana meel aan soo tusaale ee xagga ka beegan yahay kani ee buu noqonaya kana buu noqonaya bb buu noqonaya shaqada baan bilaabnaa markaa hadda ila socda arday shaqada baan bilaabnaa sawirkii baan gudahan yar muujinay waxaynu horta u baahanahay marka hore waxaynu u baahanahay upper bunki iyo lower bunki wadda aadii iyo bigdii baynu u baahanahay aadii bigdii meel naasa dambay inaa laga doonaya san kusoo saarayna marka aadii bigdu waxay noqonayaan waa labada meelood ay iska jarayaan curve iyo line imka kaara way iska jareen line iyo curve line kii xudna iyo line kii toosna halkan line kii xudna iyo line kii toosna way iska jareen labada meelood ee aadii bigdu nagu jiraan waxay ku qoray labada weyn yadna ay adoon kama daay bil xigta maxay qaadan samaynays ila ay hadda soo saarnaa say u soo saarnaa y equal y oo hore samayn soo saarayna meesha iska jaraya labada isleeg bay isleegisiin oo labada isleeg waa labada isleeg ta line ka xoodan ee isleeg ta line ka toos ka dunta ku bedelaa isleeg ta line ka xoodan marka nagu bedelo wax tiraahda x square equal bil hadda ay halkana y equal maxay y equal 4 halkana 4 nagu bedel isku soo wareeji marka dee noocaana x square minus 4 equals 0 slack taasa soo baxday quadratic-ga ee weliba ah difference of two squares-ki labada nambar marka la isku dhuftayna siya minus 4 sidaa horna waan dhigi karnaa sidaa horna waan dhigi karnaa soo sidii kale example x square equal 4 soo maayn deedna xaggan square root-kun ka saar xaggan square root-kun ka saar xaggan square root-kun ka saar laakiin square root-kun muxuu wataa baasur maayn فوق باسكي ماينس كي سوينو بان لكن اكس تباس مين هو بان هذا لا صعب اكس ايكوال تو باسا او ماينس انت سوي ماينس دن حين اوغان اد وا ماينس 2 بي دنو باس 2 واي اد وا لوور كا بي دنو ابر كا هكا باس 2 وين نو هايسا بس ما حسب حسب ماينس 2 وين صبح حسا ابر كي لوور كي وين هايسنا اعيد لي من استعمال هذا الحين استعمال شنو نقول area between two curves waxaan oran jiray is equal to integral of haye b an upper bound iyo lower bound function ka sare oo g of x u bixin jirnay oo laga jaray integral of b an a between b an a of f of x ka sare labada ka sare ay g of x u bixin jir ka hoose ay f x u bixin jir imiga kan hoose wadi ka arkayday ka hoose waa ka waxaa ka wuxuu noqonayaa maxay ka hoose wuxuu ino noqonayaa curve ay noqonayaa line kaana imka sareeya deegna area imka soo saarna maxay noqonaynaa
ايريس وحا لا اكتبين اونلاين هل كان ارضوين محاكم كبدلنا هل كان محاكم كبدلنا ان ابر بونكي ايين كبدلنا او اهم حي توي نوع لور كنوم حينا ماينس توي نوع فاكشن كساي واكي فورك او لغا تشاري محي اكس سكوير اكس سكوير وكن اف اف اكس اف اكس سكوير بان بادنا شو فاكسنا ويقول فور بان بادنا لبدو دي بالا سوكا لتشاريا لبدو دي ميكا لكو عامبا وميوي فورك نوع كونستن اكس سكوير نفالي دول بيوضطا مكا لكو ايا سيدو دسن كدوينينا انتجريشن من سارنا مكا طويبك انتجريشن كدوان من ميدي لسار بلا فور انتجريشن سارنا دم حتى دان خياري ان فور اكس نقولي maxay inuu marka for integration la saaray x dot 0 oo qasoon bay inuu jibaar kimi u geeyay inta ay laagno u qaybiya deeno waxa hadan 0 1 geeyay waa 1 oo for x power 1 0 1 geeyay waa maxay waa 1 for 1 qaybiya for x marka waa yahay n x square mar u geeyay n maxaa la jibaarka 3 mu noqonaya isla 3 ga u qaybiya upper bound ka maxay inuu dhaana halka 2 bay qoy lower kana maxaa qorna minus 2 bay qoy mar waxaan ku bedelayna 2 plus haddaba in kashay ma noqon tahay marna waxaan ku bedelayna 2 minus labadoodii in soo karnaa qosnaa okay waxaan la hadba ka ardayo ee waxay laagtay ma noqon marka waxaan la hadaa 2 in ku bedelayna halka ay ka soo saaro okay waxaan oranayaa 4 times 2 ayaan oranayaa minus ma kan oranayaa 2 power 3 divided by 3 kaas waa baxay wa abark minus tahad bidin lower ki markaa wa minus 2 marka in kasar ku bedelano ay in koosa ka jarnaa ma in marka marka salaabada nambarna ka weyn ba abarka noqonaya b da noqonaya ka yar wax noqonaya a da lower ku noqonaya halka waxaan leedahay wa 4 minus 2 ay roona minus minus 2 power 3 haye divided by maxay 3 inter calculation ki isheer ali inta calculation aad iyo tii funa lacag caamada waliba ma qabo inta badan khaldaan haday structure sidoo kale soo gaajisan idin shaabta waa sax okay maxaa la hada aad wax laag tahay labada marka isku dhufan labada waa plus waa 8 soo ma 2 laba jeer isku dhufto waa 8 ee arfa 2 saddex jeer isku dhufan deen leen waa 8 8 divided by 3 ma haysan marka minus halka laba minus bay inuu yeelay marka kan waa plus 4 plus iyo 2 by 4 plus iyo 2 minus samaxan laa 8 baan noqonayaa minus baan ka qoysta marka minus 2 saddex jeer isku dhufto waa minus 8 divided by 3 minus kan iyo minus kan isku dhacay marka way minus kan waa times bay ka dhigay dadana oo ku dhufsan yahay labadaas isku dhacaya deedna waxa la leeyahay area waxa la leeyahay and 8 times 3 waa imisa waa 24 24 8 ka gooyay 16 loo qaybiyay 3 way minus farqi ma yala kana waxa minus ka minus ka isku dhacaya minus times minus waa maxay waa plus divided by 3 intaas arday maxay noo lagtahay intaas waxay noo lagtahay kan raba fudo in isagu yo waa 16 divided by 3 aad soo maradan tibidna kan waxa roon intee nanu kala jareen intee nanu kala jareen minus ka isticmaalo waxa roona minus 8 times plus 3 waa minus 24 minus 24 ee u geeyay divided by maxay 3 hadaa doontaan LCM ka raadiyo waa isla mid unday marka minus 24 iyo plus 8 way kala go'ayaan maxay noo soo baxaya minus 16 bay noo soo baxay divided by 3 okay maxaa la hadaa marka intaas un baynu kala jarayna hadii la ilaahdo inta kala goynteedu marka maxay noo soo baxaysa inta kala goynteedu waxay noo soo bixay minus ka iyo minus ka sayn isku fayna oo area duu xilaagtan oranaya 16 divided by 3 minus times minus waa maxay waa plus divided by 3 labada hoose waa isku mid labada sare isu geeyay waa imisa labada sare waa 32 divided by maxay labada aan ku soo qaado 3 square units waa halbeeg laba jibaaran ardayu hadii jeer baasho waa halbeeg maxay laba jibaaran eriyadu eriyadu marka minus ma soo baxdo haddii ay minus soo baxdo minus ka saaraysaano minus ku sheegay kaliya in x x is ka hoos isku sheegay ama la khalde ama eriyada wax ka hoos x axis ka eriyada x x ka hoos isa and minus ku sheegay bilow ku sheegay marka minus ka saaras eriyada waa square root of minus ma qaato marka and hadii aan sawirka aniga idin sameeyay hadaan sawirka lagu sameeyay maxaad yeelaysaa
دي هدان صور كل قصة ما ينوى تسكت تيجي سايو واحد رونس هتصال هان انت نبى سوق عن سرقة ما كده لابسان تيجي نصن بالله هذا سليك من سليك يسي حصل كده ما حد لا يرتب تصور كريوي انت نبى تكبر لابد انت لابد سليك من سليك يسي اي دي بي مريه هو صوب هان لابد فكشن بعد كلا شيء اللي بسي بعد فكشن كم بهو سي كان هو سي كانوا سرية سبب تيجي نبى دام وكان سرية ما حنا نعمل حي فور بينو كشرين ها x لبنتي بير لبعض الناس كلا قايا سلسلة إنتقالية كوسارنا دين إيريان ده توصل صارت أيه بورت مهم هدي لقو صورنا صور كقاعدة لا صور كرتنا وات صوري هدي أنا لقو صورنا محليين هدي أنا لقو صورنا ساق هرجع مكة بلاد من تعيش قدام بعد بعد محل هذا بعد بلاد عرضت هذه شهر والله صور هاي مكة امتحانا ده مكة معلمين تصاريش سنين يعني صور بكسية دين امتحان كوكا لو حكسوا بحصيلة بلا صور قراءة وصدر قراءة أكيد يدو قراءة لصنا كلام بس وبحث هذه يدو قراءة لصنا كلام كوس وبحثنا كذي واحد كلام ما مقنا صور كم ما مقنا نبغى يسلم ونسلم كيسي سلها وش أول إن تهانا ذا محن هذا يجي سيجا نوع عنا قراءة واحد الدنيا أرد يجون وبراكتيس كفاية دو تصار إيش ويجي أنت ممكن يسوي إنه وحي يتحكي كسوني كقراءة وآد وآخره إن كل جنا كم واحد بطل قال أرد إن أرد هذا شرف ترى كل أرد بدي ولا صور حيلنا in aan ku caawiyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadlo xisaabta baraysa marka idinku la wadaag arday badan oo weyn marka qad go'aan baraka arday badan oo weyn marka qad go'aan maxaa la yahay iyaga ay sheegoon dhugna ilaaha marka waxa idinka doonaya idinku inaad ardayda walaalihiin aad la wadaagtaan ee insha Allah ee waqti markaan helo birkaal kula sara waan idin tuuri doonaayo aan maxaa la jaamada inta hore fresh ku qaadan sanay la sagan yar insha Allah waxaan ku gudsin doonaa inta nuxay sidii xigta kuma doono ومع محمد بن الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.